Pues ya la sacaron, ya, ya. Ahora, ¿quién es tu camarada? munaasabadan oo ahayd mid lagu daahfurayay maqaaxida Sanca oo laga hirgeliyay isgoyska shaqaalaha ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ka soo qayb galay furitaankeeda qaybaha kala duwan ee bulshada milkiilayaasha maqaayadan oo uu midkood yahay Yemeni ayaa faahfaahiyay noocyada cunno ee ay ku diyaariyeen maqaayadan iyo sababaha ay ku xusheen in ay hirgeliyaan maqaayada la yiraahdo Sanca oo ku taala caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho jidka Makkah Mukarrama iskoyska shaqaalaha ka soo horjeedka jawaasaadka ama baasaboorada maqaayadan waxaa milkiilayaalka ah aniga Tawfiiq Cali Axmed oo Yemeni ah iyo aniga Abshir Xasan Yuusuf la yiraahdo waxaanuna ka fureynaa insha Allah gobollada dalka oo dhan iyo nawaaxiga caasimadda waxaan maqaayadan ka kooban tahay saddex qaybood qaybta koowaad waa maqaayada weyn ee cuntada waxaana ay qaybta bibitada ama buufiyada ama nimbasi ugu yaqaan oo iyana gaar ah maqaayad yar oo iyana dhinaca kaleeta oo qaybta kaleeta oo burusta ah oo digaag burusta ah inta ayay ka kooban tahay marka waxaan ku soo dhaweynaynaa dhammaan sabaayinka ama dadka oo macaamilka la leh maqaayadda Sanca waxaan ku soo dhaweynaynaa cunto furan oo Yemen cuntada Yemen jameecan cuntada Yemen oo dhan oo kaamil ah cuntada Soomaali oo kaamil ah wax kasta oo cunto oo Soomaali iyo Yemen ka kooban tahay waxaanu keenay Yemeniyiin ayaan dibadda ka keenay tababaran oo cuntada ayaan maxaan ku sheegayay Yementa oo number 1 ka ah hilibka oo noocyo badan u kala baxa iyo khubsti Yementa iyo cuntooyin badan oo badan ayaan kusoo kordhinay cuntada Soomaaliyeena de waa cuntada tiqiinan iyadoo casri ah kuugag badan iyo shaqaale iyo service wanaagsan wa nitamayaz bil briis al biryani wal zurbiyan wal madghut madghut al kabsa wa madghut dajaj wa madghut wa aydan bil lahm al hanif hatta al lahm al jimal hanif wa buram qaar ka mid ah dadkii u soo cunna doontay maqaaxida Sanca ee maanta la hirgeliyay ayaa amaanay noocyada cunto ee lagu diyaariyay maqaaxida Assalaamu alaykum waxaan maanta sharaf inoo ah inaan ka soo qayb galno xafladda furitaanka maqaayadan ee lagu magacaabo Sanca run ahaantii maqaayadu waxa ka heli kartaan cunooyin kala duwan oo ugu badan cunto Yemeniga aniga ka bilaal ahaan waxaan aad u xiiseeyaa bariiska iyo hilibka isku kariska ah oo aan maanta laygu macsuumay insha Allah asxaabteena waa ku casuumi doona dhammaan dadka reer Muqdisho waxaan leeyahay ku soo dhawaada Sanca restaurant oo ku taala isgoyska shaqaalaha Zakariya Ahmed Muuse TV ga Shabelle Muqdisho si aad ugu adeegato Premier Wallet kaliya taabo buttonka Pay ku aadi kamerada QR ka goobta aad wax ka iibsanayso gali lacagta iyo faahfaahin kooban taabo next kadibna confirm ugu dambeyntiina gali mbinkaaga si aad u dhameyso iibsashada Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta